السلام عليكم وايدن سلامة دمانتين مانتو حايدين فسيرا فيلم راشيان كوميدي او لغو مقعابو The Pregnant سكتا حدر اللايق انا سارة وانا كومات سنتين داو الشذين اللايق فربضا نو سارة مات ساجي وانين وريا سيدو كالو حكونو ليهاي راشيا اساجي حاسكي سادايانا لابد السنو اوه الرئيسي حسكو دايان عنقين هياشان لكن حاسكي سأور ويقاذ ويذي مركي الدنبا دكتر ووي ماذا دكتر كيو حكوير آنيق عنق آد وقباهان هاي حاسكي جان عنق ويقاذ لاذم حانسما يا مركا مركا ساعو حالوغو لتالي اذي حاسكا ذاه دي دينا عسررتا هاي شقفي عن مقابة تامعني مركا سويري ها لكن حاسكي ويقاذ لاذم حانسما يا تلا إسيبل حتى وراقة دو حيقو قرقو daktarka wuxuu ku yiri isdajiniyadaada qeyr u sheeg riyadaadu ku rumowaysaa wax walba niyadaada gasho okay dhimalaha laakiin saacadda ay ku sii dhacaysaa shaqadii aan ka daahaya isla markaa wuxuu wacay lawyerkiisa Zora nin la yiraahdo Zora sidee kiisu ku gool dareystay hadaba ninkan waa abukaato u dooda xuquuqda bini'aadamka laba gabdhood oo dhalay haddana cunugiisu rajeena wiil macnaheedu dhinaca kale ninkan xaaskiisa dayana markaa sawiro fara badan ay sawirtaa jiro oo laga wareysanayo warbaahin fara badan meesha isugu imaaday macnaha meel madxafi ku soo bandhigtay ninkeedii wacday Sajio laakiin wuxuu ku yiri banaankan taagan waan soo socdaa 5 daqiiqo isi markuu u soo laabtay gaarigiisa wuxuu arkay gaarigiisa la sii dalacay meel qaldan oo dhigay marka wuxuu yiri xaaskaygana way igu fahmay arintaas ilaan beeno u sheegay banaanka xataa muusan taagnayn kadib abukaatiisu u tagay Zora kadib wuxuu ku yiri niyo aniga bishaan cunuga lay dhal rabaa oo wiil ah gabdhiya igu farabatay macnaa Zora dhahayo ninkaana Sajio wuxuu leeyahay waa ka xumaanayo ani xataa hal cunug lay ma dhalin adigana cunugaada saddexaad ahaan bal iyo saaxiib wixii ahayd Valentine Day macnaha maalinta jacaylka kadib ninkan wuxuu keenay xaaskiisa koo meesha isku baran jireen haddaba 5 sano ka hor kadib waxay balan ku qaadeen ilmahooda inay meeshan keenaan haddaba ninkan kabu soo iibsaday intuusan xaafadda iman ka hor kabahan oo la seexday macnaha wuxuu niyeysanayaa cunugan uu dhali doono kadib banaanku fiirna wuxuu arkay wax cirka ka soo dhacay maalintii dambe xafiiskiisu joogay shiray lahaayeen iyo warbaahin fara badan meesha ka soo qayb gashay waxaa la xayeysiinayay digaag kadib digaagga waxay dhaleen ukumo fara badan wuxuu yiri digaaggi ukumo fara badan dhalo ciyaarta kooxdaas ku guuleysanaysa caam sidaas ahaa kadib ninkan mata gaayra qabtay uu soo laabtay raali ahaaduu yiri isla markaa warbaahin oo ka soo muuqday macnaha warar uu tabinayay aan iska iraahdo wuxuu imaaday meel oo qudaar lagu iibiyo cashada si u diyaarsadaan bahalkan piccola la yiraahdo indhihiisa ku dhaceen aad u rabay waa la soo waca marka ninkan waxaa soo wacay Zora kadib saaxiibkiisu wuxuu ku yirni oo waa daalanahay balbiri aan ku soo wacaa aniga oo riyaashay wax noocaas uu ku yiri ninkan daawada xaaskiisa dayana oo uurku soo qaatay uu isku tijaabiyey wuxuu cunay macnaha daawadii kadib baasha oo daawada urka lagu baaro mashiinta yar wuxuu arkay laba calaamadood inay soo saareyso saa darteed wuxuu is dhahawani oo uu raayay shamee aniga oo nin ah macquul ma ahatan wili calaamadeedu uu qosla marka ninka macquul ma ahani oo tan uu ku hayay kadib subaxii dambe xaaskiisii asagoo wada quraacanaya wuxuu ku yiri mar dhow cunugaa noo dhalanaya urniyo serious ma tiidni oo maxaa kaasi ah wallaahi waa iga dhab qofiyey aniga uur qaaday cunugaana noo dhalan doona mawaalantahay nin uur suu u qaadaa waraahay waalin ani kadib Sajio xaaskiisa wuxuu ku yiri qofiyey ina ii faraxsanaataan jecla mar walba arrintan sidaasa u sameey ifaan isla habeenkaas Zora familkiisa iyo familka Sajio casharafi u imaadeen meeshii ku wada casheeyeen ninkaana intuu istaaguu yiri aniga uuraaleya ruuxaas macquul maa nin suu uur u yeelanaya waraana waalinio maxaa sika wah waa waalatay isla markii uu orday dadkii meesha dhan jooga way yaabeen aabbihiis xataa wuxuu yiri ninkan ma waalan yahay gabadhaana la rabay inuu uur qaada asaga maxaa waa uur ku qaadaa waawanina ma aniguu rabaa inuu ceebeeyo ninkan Sajio la yiraahdo wuxuu bilaabay buug oo uur qaadista ka hadlayo waxaas inuu akhristo mar walba iscabiraa sigaarkii wuxuu cabay dhammaan uu iska daayay markuu wuxuu yiri bisha anaa
macnaha cunugeyga mar dhow u dhalan rabaa. Haddaba waxaa dhacday marka inuu cuno maxaa la yiraahdaa tufaax iyo waxyaalo noocaas ah, urka wax u wanaagsan, xaaskiisa xataa way ku dhiirigelinaysay. Banaanka markii usoo baxaan oo kale ee waddada maraayaan, dadka dhan way la yaabayaan, ninkaa maxaa waa caloosha weyn. Yab, wuxuu imaanaa meel yoga lagu sameeyo, macnaha jimicsi oo islaamaha uurka qaada iyo waxaas imaadaan. Ninkan waa walala yaababo, nin uur leh maxaa waa. Yab, ninkan la yiraahdo Sergio, 5 bilood markuu gaaray xaaskiisa Diana waxay ku tiri cusbitaal aan ku geenaana keen. Dhaqtarkii markii u imaadeen wuxuu ku yiri isdiyaariya, kan surwaalkiiyaaba ka dhac, maadiga xaaskaada u maleynaya kuma daaweyn kara saaxib, nin uur leh sidee u daaweynaa, war kuma daaweynayn soco. Dhaqtar walbii aadaan wuu diidayay. Haddaba hal maalin waxay u imaadeen dhaqtarkan, Dikonof ayaa la yiraahdaa, 2 biloodoo shaqadan ku jiray, sidoo kale hal bukaan xataa weligiis umuusan imaan. Wuxuu yiri anigaa idin daaweynaa isdiyaariya, baashaas xero sidaan u jiifo, waa lagu daaweynaa saaxib. Maalintii dambe waxaa dhacday ninkan niyuusyada meel walba in laga soo daayo, sababtoo ah arintan dhan waxaa daaha ka qaaday ama sirtiisa banaanka geeyey abukaatihiisa Zora. Meel walbay ku faaftay telefishinada laga soo daayay, qof walba wuu ogaaday, xitaa waddooyinka markuu maraayo waa lagu qosqoslaa. Ninkana arintiisa inuu u qarsanaatuu rabay, laakiin meel walbuu aada waa laga nacaayay. War nin uur le maxaa waaye, gabara uur ku ogeena nacasi oo nacas ku dhala, sida loo caynaa niyaddii uu ka jabay. Marka saaxiibkii Zora uu imaaday wuxuu ku yirni, oo sirtayda banaanka maxaa u dhigta, maya hadda milyoneeraa noqonaynaa, lacaga fara badanaa helayna, war soco waryaa, lacagna uma baahnee. Markii dambena wuxuu go-aan ku gaaray lacagtii inuu qaato cunugaana iska gadaa, wax noocaas uu yiri. Maalintaa waxay ka dambeysay warbaahinta, meel walbaa laga wareystay, xitaa dad badanuu wax u xayeysiiyey, lacaga fara badanaa soo galay, meel baaraa laga daa. War ninkaa muxuu ahaa uur kale oo meel walba iska maraayo, xitaa familkiisa arintan way ku faraxsanaayeen. Yab, itacajab. Maalintii dambe waxaa qabatay ninkan uurkii, micnahay fooshiya soo dhawaatay, waxaa lagu bilaabay qaliin caloosha ah, cunugii ayaa laga soo saaray. Markaasuu yiri, cunugan aniga ma sii haysan kari, ee lacag fara badanaa u baahanahay. Xaaskiisan waxay tiri, cunuga lama gadaayo. 3 sano kadib cunugii wuu weynaaday. Xaaskiisa Dayanana sabiray ka qaaday ninkan markuu uurka lahaa. Haddaba filinku wuxuu ku dhammaanayaa ayagoo faraxsan oo meesha ku wada ciyaarayo, iyo xaaskiisa Dayana oo Ilaahay ka baryayso inuu uur siiyo weliba mataana ah. Labadoodana marka dambe uuray qaadayaan. Asxaabey like Saara, waana ku mahadsantii daawashadeena Haqsin TV. Subscribe Saara, aada u mahadsantii.